wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa kastamka beere gobolka Togdheer ku gubtay ku dhawaad tiro gaaraysa 2 milyan oo bacood kuwaas oo ay wasaaradda maaliyadda ay horkacayaan saraakiisha iyo ciidamada la shaqeeya wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku qabteen kontrolka beere iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Burco maamulaha kastamka beere ee gobolka Togdheer Saleban Cawil Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u soo qabteen bacahan mamnuuca ka wadanka waanu ka qabannay laba meelood kala duwan meel waxa ay ahayd waqooyiga magaalada Burco waxa sida gaari waraada gudahan tirada bacahaas oo gaarigaas sidii waxa ay ahaayeen 1,500,000 isku jira labada nooc ee iskeen waxa ay ahayd bacahan ila qabada ah iyo bacmiiko 1,600,000 bay gudahan isku yihiin halka dambe iyana waxa ay ahayd 380,000 oo haboon inta gudahan bacahaas marka isku geeyo waa 2 million pieces waxay ka yimaadaan oo inaga furan yihiin xagga koonfurta waana eeriya ballaaran xaqiiqatan dhulka ay ka soo galaan laakiin waxaanu ku dadaalaynaa intaan daba joognaa sidii aanu u qaban lahayn una gubi lahayn ee u marin lahayn waajibaadka uu qaranku ka leeyahay waxaana loo mamnuucay dee waa dhibaato ay dadka iyo dalka iyo ummadaba waxyeelo weyn oo ay ku hayaan awgeed ayuu baa loo mamnuucay isiduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saleban Maxamed ayaa sidoo kale sheegay inay sii kordhinayaan dadaalka ay kaga hortagayaan joojinta bacda tirada sida ay saraakiisha hore soo sheegeen maanta halkan aan ku gubaynaa waxaanu ka qabannay laba meelood meeli waxa weeye waqooyiga Burco gaadhi dhaynaa baan ku qabannay 1,500,000 oo bacmiika ah iyo 420 ah ila qabo ayuu gaadhigaasu siday gaariga labaadna customka baa shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka ilaalinta canshuurta iyo custom isku ay gaari waadhida ay baadhayeen waxay ka reebeen oo ka heleen examka ay qaadayeen 380 xabadood ay ka qaadeen wadarta guudaha tirada aan gubayna maanta sida saraakiisha hore sheegtay waa 2 million oo xabadood weyn oo ah isku jira bacmiiko iyo shopping packs baasilaa isku jira in badana sidaa uu maamuluhu sheegay waxaanu ka qabanay laba meelood waqooyiga Burco iyo laamida maamulaha kastamada Soomaaliland Maxamed Axmed Weyrax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay aqbalaynin baco soo gala waddanka aan la kulmay baco la waafajiyey shuruucda ayuu markii hore mamnuuc ahaa haddana si sharci ah la soo mariyey maceedii loo baahnaa ee maxkamadda haday tahay haday xilaalin tahay iyo haday boliis tahayba sidaana lagu ogolaaday in la gubo marka waxaan goobjoog ahay gubitaanka bacahaasi oo ka kooban 1,760,000 bacmiika ah iyo 240,000 oo bacahan kale shopping bagiska waa shaqo wanaagsan oo la qabtay waxaan codsanaynaa oo aan soo jeedinayaa in dowladaha hoose iyo ciidanka boliiska oo meel walba taagan oo tuulo walba taagan oo degmo walba taagan oo magaalo walba taagan suuqyada lagu ibinaya bahasha inay qabtaan Soomaaliland waxaa digreeto lagaga mamnuucay in waddanka laga isticmaalo bacaha muddadii uu joogay madaxweyne Axmed Silaanyo haddaba inta badan kastanka beereed ayaa kaalmaha hore kaga jira meelaha lagu qabto bacaha sharci darrada Maxamed Mataan Gabalaax Sahan TV Burco